شركة لا دغالنكا مسوقماسوق اي سوق بانقابسه جامعه بي اس يو سوقدي مده 3 مالمود ايا لا سو اف ميراي مانتا وحانا شركان مالمه سوقدي كقيب غلاي وزاره ارمها دينتا يا اوقافت بنتلان هيئه داستينتا مامول وناغا hanti dowrka guud ee Puntland iyo xeer ilaalinta baarlamaanka Puntland waxaana shirkan ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'adda daastaynta maamul wanaaga Cabdiraxmaan Guureeye waxaan lahayn dadkii kalaabkii ilaalinayay ee community-ga ilaalinayay dufnaanka iyo maamul wanaaga ee dagaalka Muslimaasuba ee cadaaladu sabreyso ee waxaana ka hortaagay ma jiraan in salaabada ku xaqaabmaho ee integrity collapse dad iyo mar walba u taagan inay u qareemaan وفنانت إيه وحفيه إنه إيه محونا كسيه ده تتاقن وما من هنا بموضوع وملور بك موضوع إلى بوري إلى حفيز عن دولة هاين إلى حفيز دولة دير ملور بك وفنانت عن بفير له وهدي أنه أرد واحد بده بجرى مركي بين الأكادين هل كان مدينة بجرى وإنه إيه وحول بحفيه عديه ترس بارس أجهده وما سمح حساب تماما دون كان دالة سمح حساب تماما غروب أغلب القاري tayagu ku kareema oo cod dheer wiil ku yiraahda waxa la joogaa waqtiga hufnaanta wax la saxi lahaa waxa la joogaa waqtigii cadaaladdu sarreyn lahayd oo cadaalad darada lama dagaalami lahaa waxa la joogaa oo la joogaa waqtigii musuqmaasuqa xididada loo siin lahaa baa la joogaa tayagu shaqadu ay tahay inay u kareemaan oo cod dheer ku yiraahda in lama dagaalamo musuqmaasuqa fajaf yaa ma dhuntimo gudoomiyaha jaamacadda BS ayaa sheegay haddii musuqmaasuqa guud loola dagaalamo inuu guud ahaanba ka guuri doono Soomaaliya waxa la yiraahdaa caalamka waddanka horumarkiisa kuma xirna hantida uu haysto hadduu daab haysto hadduu shidaal haysto haddii wax kasta barnaamijka uu yaalin yani horumarka kuma xirna horumarku wuxuu ku xiran yahay waddanka sayidihiisu qaabka ay nadiifka u yihiin iyo qaabka uu shaqeynayo di wax kasta ay halkaa inoo yaalin ama ummadu yaalin oo ay sanadii tahay reeriisu ama ha ahaada kuwa xukuumadda ama kuwa kale tahaadeene ama shacabkiisa ha ahaatee waxa weeye qiimo ma leh laakiin haddii resourcesku yar yahay oo mahantidu ay haystaa ummad yar tahay laakiin hay'adihiisu ay yihiin hay'ado nadiif ah waa corruption lahayn waxa xaqiiqa waddankaas uu gaarayo horumar uu gaaray ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda diinta iyo awqaafta Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo sheegay inay dagaalada kula jiraan musuqmaasuqa uuna yahay waxa Soomaaliya dib u dhigay runtii maanta Soomaaliya waxa muxuu ahaa dib u dhigay misaad u maleysa maano bal laga bixi la yahay waa musuqmaasuq muxuu ahaa aad u xidheystay hatta ay ku haminayaan daayarta soo socoto inuu noqdo muxuu ahaa waxa lagu orday xilalka lagu orday waxa waa xoolo doon ah aan noqdo muxuu ahaa mas'uul aan noqdo intaan qabto meesha muxuu ahaa agaasima fulan iyo wasiir fulan xilalka meesha ka dhistay guriga sayto war rabnaa in kaaso kaan dhisano runtii waa dhisiqaana xaqiiqadii hoos loo fiiri loo dago wax muxuu ahaa meesha yaalo marka waxa loo baahan yahay mid ka wadad muslimiin baynu nahay dadka cabsi loo baahan yahay waxaan cunayna waxaan cabeyno muxuu ahaa runtii inaan Ilaahay uga baqno kaliyan saameyn uguma yeelanayso owladana saameyn ku yeelanaysa hoos hadii u daadagto dhibaato fara badan baa runtii ka soo suurto muxuu ahaa sida xadiiska dheeraa subaan sallallahu alayhi wasallam muxuu arintu noo sheekeynay 40 kan in walba lagu soo qaato xadiiska amar walba runtii ninkii muxuu ahaa dharkiisana xaaraan ahaa cuntadiisana xaaraan lahayd Allah ya Allah ku hayo soo la aqbalaya ducadiisa wuxuu wixii soo dhanba xaaraan bay ka sameysan yihiin marka maanta muxuu ahaa dhibaatadan muxuu ahaa jahawareerkan ugu rid waxba nagu riday meel walba aad joogno aad ahaato dhan walbo waxa weeye musuqmaasuqba ka koow ah musuqmaasuqas marka waxa waa dhowr wajib oo yeelanaya mid qabiil boo yeelanaya mid lacageed boo yeelanaya midba nooc boo yeelanaya asaa tafaariiq u kala baxaya hadhow hoos u sii kala degayo runtii barnaamijkan runtii soo kala dhigay hataa muxuu ahaa wax walba noqon kara lacag kaliya u naqaan anaga musuqmaasuqa laakiin waxa uu noqon kartaa hadid aad qof u geysay ka qaabilay hadida dhowr nooc noqon karto runtii waxyaalaha soo dhanba faraha ku jiro muxuu ahaa favor qofka wanaajin uu sameeyo kor uu qaad qaadayo muxuu ahaa ka fadhiisha dadka kale ayaa muxuu ahaa keenaysa nafteeda inuu ekaato muxuu ahaa musuqmaasuq marka qaar ku noqon karta in qofka leedahay inaan muxuu wax u fududeeyo inta meel yimaaday dad kale ka hormariso marka waxyaalahan baxay sababaysaa inay ka dhashaan musuqmaasuq inaan jecleysi marka hadaan tan ka baxno waxa laga yaabaa runtii inaan gaarno waxaan ku hamin lahayn Jaamacise Maxamuud Star TV Garow